دكتور حسين علي نور وارنتان ادي اد وسو شقيي ودبر هاديغي ميل ولب او تغي اني دسنتنا ادي اد مارتي جدري جد غابن غول فولاي كوسو دو عاوا وحانو اسوغ نيميد وغول حاريدا دسمها مامول غوبليدكا بنادر استيت بنادر استيت ومامول كمقن دتك ديغانكا بنادر بنادر استيت هدي انو دسمن ما دسمي كرو يعني ودنكا انتي سكلا نبت قليا مغاري كرو سيدا درتيد وحانو استاغني درينكا ونفر ايو تدنمدا iyo dadka aynu ka soo jeedno ee deegaanka Banaadir. Banaadir state waa maamul madax banaan oo ay leeyihiin 50 milyan ee degan deegaanka Banaadir. Banaadir state waxa loo baahan yahay inay u istaagaan dadka ka soo jeeday deegaanka Banaadir, dadka ku nool deegaanka Banaadir ee 50 milyan ah dhamaantood waa xuquuq ka wada maqan. Hadii macquul ma ahan in gobolada qaarkoodna ay ku raaxaystaan federal Muqdishona la yiraahdo golo deegaan baa loo dhisayaa, waa wax ka baxsan bini'aadinimada, ka baxsan waa wax ka baxsan nidaamka dimuqraadiga ka baxsan. Waxaan u istaagannahay dimuqraadiyeynta dalka, waxaan u istaagannahay Banaadir state inay dhisanto ayaan u istaagannahay, ayadoo lagu saleynayo dimuqraadiyeynta dalka. Ciddii diidan waa cid ka soo horjeedo jiritaanka shacabka deegaanka Banaadir. Waxaan rabaa xoogaa yar recap ah inaan idin sameeyo. Guddiga qabanqaabada waxaa la aasaasay sanadkii hadda naga dhammaaday. Waxaa lagu aasaasay dalkan UK. Aniga ayaa madax laga dhigay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada laga dhigay. Maxay noo qasoomay marka inaan idin sheego sanada ka soo wareegay waa wax loo baahan yahay? Waxaa jirta inaanu sameynay waxa ugu badan ee awoodda aan saarnay waa wacyigelinta awareness, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu aad awooddu u saarnay. Waxaa jirta inaan la kulannay ummadda Soomaaliyeed inteeda badan, waxaa jirta inaan la kulannay hay-adaha caalamka, waxaan la kulannay oo aan la fadhiisanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladan Ingiriiska. Maadaama annaga halkan aan ku noolahay, waxaa khasab nagu noqotay markii aan rabno inaan safaarad la kulanno inay ogaato dowladda Ingiriiska. Sidaa darteed waxaan markii ugu horreysaba aan la fadhiisanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, waxaan isla soo qaadnay ama aan u sheegnay, waxaan u dhiibnay projectiga aan wadanay oo ahayd xuquuqda ka maqan dadka deegaanka Banaadir. Masilaad la-aanta haysata 50 milyan ee ku nool deegaanka Banaadir waxay noo sheegeen inay ogyihiin, laakiin aanay jirin cid talaab u qaaday, aanay jirin. Intaa markay dhacday waxaan u gudubnay marka safaaradihii adduunyada ee markaa ku shaqo lahay oo ka mid tahay State Department-iga ay ka mid tahay. Safaaradda Mareykanka ayaan u tagnay, waxaanu kala sheekaysanay dhibaatooyinka jira maadaama ay ka mid yihiin dadka kaalmeeya Soomaaliya ay ka mid yihiin. Way naga aqbaleen, wayna garaysteen wax aanu ka wada hadlaynay. Dabeetay waxaan u gudubnay dowladaha Soomaaliya kaalmeeya sidii igad oo kaleentood. Waxaan joognay aniga iyo guddigayga qaab ka mid a Kenya muddo 3 bilood ah, waxaana la kulannay oo noo suura gashay international community-ga intiisa badan inaan la fadhiisano, waxaa noo suura gashay igaad inaan la fadhiisano oo aan u dhiibno projectyaashii ku saabsanaa Banaadir, sidii u dhismi lahayd, iyo taariikhda Banaadir, iyo dadkan sidii u xaqiran yihiin. Masilaad la-aanta haysata dhiiggooda iska qulqulaya oo aanay jirin cid ka hadlaysa, aanay jirin oo laga tallaabsanayo sidii xoolihii iyo kaleentood. Arrimahaasi aan kala wada hadalnay, waxbaanu meel isa dhignay. Dabeetina waxaa dhacday, waxaan u gudubay xamar baan tagnay, waxaan la kulannay xil dhibaanada ay khusayso arrintan ee ka soo jeeda deegaanka Banaadir. Waxay ahayd xilligii jawaari lagu qaaday dagaalka ayay ahayd. Waxaan la kulannay xil dhibaano fara badan, jaanis fara badan oo aanan filaynin baan helnay. Xil dhibaanada intooda fara badan waa la kulannay, waxbaana meel isla dhignay.
waxaa jira in aan la kulanay wax garadka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Banaadir intooda badan ee danaynaya arintan aan wadnay ama fahamsan xuquuqda mathilaada ka maqan dadka deegaanka Banaadir. Waxbaan meel isla dhignay. Intaa markay dhacday waxaan u soo noqonay halka kan magaalada London. Waxaanu sameynay inaanu safarro kale aan ku kala bixino Yurub intiisa kalentood. Waddama fara badan oo Yurub ayaan tagnay, dad fara badan nagu soo dhaweeyey. Waxaan kala hadalnay mathilaad la'aanta haysata deegaanka Banaadir iyo sii looga bixi lahaa. Waxaa jirta guddiga qabanqaabada hawlo fara badan ayaa u qabsoomay, wax badanna uma aanay qabsoomin, waayo sanad macquul maaha in wax kasta lagu qabto. Laakiin waxaa la sameeyey balaan fara badan baa la sameeyey. Waxaanu sameynay site oo ay ku qoran tahay wararka Banaadir State oo la yiraahdo banaadirstate.net la yiraahdo. Waxaanu sameynay waraaqadihii magaci dowladda ayaan u sameynay oo ah dowladda Banaadir State, iyadoo carabi ah iyo iyadoo ingiriis ah. Inta waan u sameynay halkaas ay ku qorantay wada arkaysiin intestaatada waa dowladdii Banaadir State. Waxay u baahan tahay marka haatan oo kaliya in lagu dhawaaqo dowladdii oo la dhiso. Shuruucdii dowladda lagu dhisi lahay waa diyaar. Waxaa diyaariyey Professor Maxamuud Gacmay, waa taqaaniin oo degan Birmingham, ayaa diyaariyey shuruucdii Banaadir State. Way diyaarsan tahay totally, laakiin waxaa ilaa hadda sugeynay waxgaradka siyaasiyiinta, dhaqanka, culimaadiinka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Banaadir oo markii hore naga codsaday, haddana aad moodo xoogaa inay kala mashquuleen aad moodo, ayaanu sugeynay. Waana u tagi doonaa xamar baanu geynaynaa halkaani, waxba kuma dhisi doono, waayo ayagaa naga codsaday markii hore, waanu sameynay, haddana ayagaan u geynaynaa. Go'aanka ugu dambeeyana ayagaa iskale, culimaadiinka, dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Banaadir, ayaga iskale go'aanka ugu dambeeya waan u geynaynaa. Anaga ma nihin dad go'aan gaaray, laakiin waxaanahay guddi qabanqaabo. Waxaanu qabanqaabinaynaa sidii loo dhisi lahaa Banaadir State. Aan soo gaabiyay, waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay guddiga qabanqaabada deegaanka Banaadir State way isu yimaadeen, dowladda Banaadir State way isu yimaadeen, waxayna go'aansadeen in la dhiso golaha deegaanka kumeelgaarka ah ee dowladda Banaadir State la dhiso. Ayay go'aansadeen waa golaha wakiilada kumeelgaarka ah ee deegaanka ee dowladda Banaadir State. Waxaan isla qorsheynay in ilaa xil dhibaano gaarayo, ilaa guddiye gaaraya, ilaa mas-uuliyiin gaaraya 114 mas-uul ayaa laisla gartay. 63 ka mid ah waxay joogaan magaalada Muqdisho gudaheeda, 52 waxay joogaan waddanka dibadiisa oo Yurub, Amerika iyo waddamada carabta ay kala joogaan. Dadkaasoo dhan waa golaha wakiilada kumeelgaarka ah ee dowladda Banaadir State way. Guddi way u codayeen, waxbayna meel isla dhigeen. Waxaan rabnaa marka caawa in aan bilaawno codayntii ugu horreysay oo idinka aad ansixisiin guddigaasi, waayo markii la magacaabayay guddiga qabanqaabada waxaan ansixiyey, shacab idinkoo kale ayaa ansixiyey. Maantana waxaan idinka codsanaynaa 25-ka bisha February 2019 inaan ansixisiin golaha wakiilada deegaanka Banaadir State, dowladda Banaadir State ee kumeelgaarka ah, inaan ansixisiin ayaan idinka codsanaynaa. Haddii aad ansixisiin, waxay shaqayn doonaan ilaa shir weyne laga qabanayo oo leesu imaanayo ayay shaqayn doonaan. Waxayna u howlgeli doonaan sidii ay u dhismi lahayd dowladda Banaadir State, sidii ay u dhismi lahayd, howlgeli doonaan. Marka aqoonyahanay leeyihiin, dhaqan ayay leeyihiin, ganacsato ayay leeyihiin, dhalinyaro ayay leeyihiin, fanaaniin ayay leeyihiin. Waxaa idinka codsanaynaa marka shacabkiinan maanta meesha fadhiyo, dadkii reer Banaadir baa tihiin, kolley kuwa naga maqana idaacaddii naga fiirsanayaan, annagana waa gaari doonaa dhowaana shir ayaan leenahay, isugu imaan doono
golaha oo dhan isugu iman doonaan wixii wadanka dibadiisa jirana waxa ay soo qayb aga soo qayb gali doonaan teleconference ay uga soo qayb gali doonaan marka waa mahadsantihiin waa inoo shaqo waa inoo muxuu hayti in hadii inaan dhisano maamulkeena tan kala mid baan ku dareeyaa deegaanka baraadir cidna uma maqna ceelna uma qodna waad arkaysaan dhiigga qulqulaya cadaadinta ku socoto caburinta ku socoto cunaqabataynta dhaqaale iyo cunaqabataynta siyaasadeed ee ku socoto deegaanka banaadir waxaa wax laga naxa ah canshuur baan kaa doonayaa waxbana kuuma ogoli waa wax lala yaabo waaye shacabkii waxaa la leeyahay canshuur baan kaa doonayaa xuquuqna kuuma ogoli maxaa naga maqan marka annaga aan rabnaa waxaa naga maqan masilaad siyaasadeed ayaa naga maqan xamar yaa mathilo deegaanka banaadir 5 million ayaa ku nool yaa mathilo xildhibaan malaha labada aqal way ka maqan yihiin baarlamaanka golaha xukuumadda way ka maqan yihiin meel alla meelay ka tirsan yihiin malaha waxaana mathilo xildhibaanada shabeellaha dhexe hir shabeelle iyo xildhibaanada koonfur galbeed iyo xildhibaanada galmudug ayaana mathilo dadka deegaanka banaadir ee 5 million ah waa loo diiday in inta fadhiistaan isdoortaan waxaa la yiri haddaad isdooranaysaan ama aad fadhiisanaysaan u taga wasiirka amniga u taga wasaaradda arrimaha gudaha weydiista inaad shiri kartaan oo arrimihiina ka tasha kartaan taasi xaq miyaa ilaahay baa idinku dhaartay waa nooc meel gumaysi waqtigii talyaaniga ayaa nagu dameeshay haddii aad shiraysaan fasax ka soo qaata wasaaradda arrimaha gudaha waxaa nagu dameeshay berigii talyaaniga nagu dameeshay how on earth hadda loo leeyahay fasax ka soo qaata qabaa'ilada kale way ku shiraan muqdisho way ku shiraan meesha dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil halkaana qabaa'il baa degan qabaa'il go'aanka gaarayna macquul ma aha mana dhici karto waxay noqonaysaa gumaysi hadii la yiraahdo qabaa'ilka degan deegaanka banaadir qabaa'il kale ayaa go'aanka gaaraya hadii la yiraahdo waxaan ka wadaa xil dhibaatada waa qabaa'il laga soo aruuriyay gobolada laga soo aruuriyay dad kale ayaa doortay masiirka siyaasadeed ee shacabka deegaanka banaadir go'aanka ma gaari karaan masiirka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanka banaadir waxaa go'aanka gaarayo siyaasiyiintooda xil dhibaatadooda dhaqankooda ganacsatadooda culimadooda ayaa go'aanka gaaray sidaa darteed warka aan soo gaabiyo waxaa inoo ballan ah shaqo wada shaqayn iyo inaan ku dhaqaaqno hawsha tan oo si daacad ah oo ilaahay anaga voluntary baa aan nahay waxaana dhibaateeyay ama waxaana kiciyay dhibaatada haysato caruurteena dhibaatada haysato waalidkeen dhibaatada haysato walaalahayn dhiigga qulqulaya ee laga talabsanayo maalin walba arintaas ayaanu ka dhiidhinay ayaanu qaada weynay mana seexanayno intii gabri naga nooshahay ma seexanayno halkaas aan ku socayna hadii la yiraahdo waxaan rabnaa ama aan u taaganahay inaan helno mathilaad siyaasadeed waxaan ku darayaa cidna siinayso ma jirto waa in aan annaga isticmaalnaa maskaxdeenna maalkeenna muruqeenna waanaan isticmaalnaa waa inaan cidna u doo fadhiisanin oo aan dhihi war isiiya aniga isii waxaan u baahanahay maqaamkii muqdishaan u baahanahay gacanteenna uu ku jiraa annagaa dhisa karno maamul ay dad kale dhiseen ma jirto maamulba asaga dadkiisaa dhistay xamar kaliya ayay ka jirtaa qaraxa xamar kaliya ayay ka jirtaa dhibaatada waayo because gobollada kale dadkoodii ayaa ammaanka sugtay dadka halkan degan waa loo diidan yahay amaankooda inay sugtaan waa inay doortaan xildhibaano waa inay doortaan waa inay doortaan wasiirro waa inay doortaan waa inay doortaan madaxweyne waa inay doortaan oo hadii wax ka khaldamaan ay shaatiga soo qabtaan ay la xisaabtamaan waa inay ayaga doortaan waa doorasho waa dadka degan deegaanka banaadir oo cidna aanay ka maqnayn ayaa wax dooran doona madaxweynay dooranayaan wasiiray ciddii ka soo horjeedana waa cid ka soo horjeedo horumarka ummadda Soomaaliya oo dhan cid ka soo horjeeda waay dadka deegaanka banaadir dhowaan waxay galayaan doorasho ayay galayaan arrintan ayada ah oo aadan sixiseen waxaan u geyn doonaa magaalada Muqdisho aan u geyn doonaa annagu cidna aan u haybaydaysanayn
waayo waa ku dhalanay waa ku soo barbaarnay intaana ku soo dhamaanay cidna ugama haybadeysanayn waxa la kulmi doonaa dhaqanka waxa la kulmi doonaa siyaasiyinta waxa la kulmi doonaa ganacsatada waxana kala hadli doonaa maamulka banaadir state sidoo cadaalad loogu qaybi lahaa dadka deegaanka banaadir ku nool oo cid kasta leh cid aan meesha ku nooleyn shaqo ku marin anaga hadalku waa badi iga raali ahaada waa inoo shaqo assalaamu alaykum